madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa goor la wada wareegtay oo soo saaray waxa uu xilalka kaga qaaday wasiirro, wasiir ku xigeen oo gudoomiyeyaal hay'adada iyo agaasimayaal guud kuwaas oo sidoo kale magacaabay beddelkoodii. Mas'uuliyiinta uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilalka ka qaaday ayaa waxaa ka mid ah Cumar Cali Cabdillaahi, wasiirkii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Maxamed Xaaji Cismaan Chama, wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha; Cabdiraxmaan Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Axmed Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Saleeban Cawd Cali Bukhaari, gudoomiyaha hay'adda caymiska qaranka; Sahra Aadan Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenkii hay'adda caymiska qaranka; Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenkii hay'adda dhowrista tayada; Axmed Abakar Maxamed, agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu magacaabay wasiirro, wasiir ku-xigeenno iyo weliba agaasimayaal guud kuwaasi oo kale ahaa Axmed Aadan Buuxani oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Injineer Cabdulqaadir Iimaan Warsame, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha; Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta; Maxamuud Jaamac Warfaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga; Yurub Abiib Cabdi Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha; Cabdi Majiid Ibraahim Muumin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada; Mukhtaar Maxamed Cali, gudoomiyaha hay'adda dhowrista tayada; Guuleed Muuse Galal, gudoomiyaha hay'adda caymiska qaranka; Xamse Cabdi Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada; Maxamed Xuseen Axmed, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda caymiska qaranka; Muuse Jaamac Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka; Fawsi Maxamed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta; iyo Khadar Ibraahim Maxamed, agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada ayaa lagu yiray wareegtadaasi uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi.